intaan socoto wixii budget inu qaala ku saabsan dr abdullahi dr nimo waa iga qanaani dr mihi ana hada gabadhi keentid oo idhaahdid gabadhan fartaana ka goode ee ha lagu talo badhanja taasi looga dhiji ma qani istaalka u dira laakiin wixii lacag iyo maamul ku saabsan waxay ugu dhaama male waxay ugu dhaamin kenya boqolka accountant ugu waaweyn aan ku jiraa ha ilmaha accountant in soo dhigeen hadda in soo barteen weydiiye wajeer county halka nin oo ka haysto northeastern waxa way anii bilow qeyr oo keli waxaa la dhahaa FCPA magacayga markaan qoraa waxaan ku qoraa FCPA waa dugsuntiin marka waxaan baajadii waxaa isku asaa weydiinin bana ay sheegaa anii weydiiye marka 3 bilyan hadday development ay tahay adhaada 3 bilyan waa dhaageynaysaa magaalo wajeer maxaa ka qabanay butte maxaa ka qabanay grif maxaa ka qabanay beena la sheegaa waxa waxba kama jiraan dadka beena loo sheegin laakiin anagu waxaan samaynaynaa caato waan ku heshiinay lacagta qaar wadan keenaynaa markaan wad keenana dad kuma dhaceyno qabal buuxin samayn la siinaa qaar waxaan keenaynaa constituency qaarna wax guud oo weyn oo la isku wada leh amise dhaam gubta laga sameeyo ha ahaato amise wado habaas weyn laga sameeyo ha ahaato aan ka samaynaynaa beentan dadkaan akhrinayiin waxba kama jiraan marka waxaan la sheegaa qaarkood waa un sheekadii soomaalida horeysay oo been dadka lagu soo xarageliya hadhowna run ha lagu dhaqo annaga haddana runaan ii sheegaynaa berina runaan ku dhaqaynaa insha allahu tacaala wixii jira in sheegay.